xarunta degmada ee Jowhar ayay ka dhacday munaasabad loogu dabaaldegayay 61 sano guuradii ka soo wareegatay waqtigii xurriyadda ay qaadatay Soomaaliya calan xor ahna laga taagay dhul ay Soomaali leedahay Mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Shabeelle ayaa ka qayb galay oo ay ka mid yihiin maamulka gobolka Shabeellada Dhexe kan degmada Jowhar dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar oo xiran marooyin ka sameysan calanka buluuga ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada mas'uuliyiintii halkaas ka hadlay oo isugu jiray maamulka gobolka Shabeellada Dhexe maamulka degmada Jowhar gudoomiyaha dhalinyarada gobolka taliyaha saldhigga degmada gudoomiyaha ku xigeenka amniga degmada ayaa ummada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda toddobaadka xurriyadda gaar ahaan 26 Juun waxaan leeyahay hambalyo shacabiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaan ugu hambalyeynayaa 16 guurada ka soo wareegtay xurriyadda dadaa keenay iskama imaanin maantana waxay u baahan tahay dhammaystir wixii dhimanina dhammaystirno cid walba waqti waayo qoraysidii waa baashaan xilli xilligan maanta annagayna joogtaa waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan maalintan qiimaha badan leh 26 Juun waa maalintii gobolada iyo qooyi ay maartay xoroobeen waxaa noo soo xigi doona oo aan daba joognaa oo aan filanaynaa oo aan u joogi doonaa hadduu Alla idmo haddaanana dhimanin inaan sidaan oo kale habeenka 1 Luulyo shacabka gartay in caawa ay isu yimaadeen ee ay muujiyaan shucuurtooda habeenkan qiimaha iyo qaayaha u leh ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo 61 oo wax ka soo wareegtay marka aad iyo aad labada gobol iyo gobolada waqooyi caawa ugu horeysay gobolada koonfuran waxaa maleeyahay 1 Luulyo inay tahay ayaan u maleeyahay hadduu la yiraahdo waa soo socotaa iyadana 4 maalmood ayaa nooga dhiman aad iyo aad aad u mahadsantihiin caawa dadka maaratay meeshaan xafladda iyo sanad guuridan ka soo wada qayb galay Cumar Guuxur Baahinta City.